kulliyado ay ka mid yihiin waxbarashada, dhaqaalaha, sharciga, beeraha iyo xanaanada xoolaha ayay ka qalinjibiyeen ardaydan oo noqonaya kuwii ugu horreeyay ee jaamacadda ummadda ka afalxaa markii dib loo howlgeliyey 5 sano ka hor. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ardayda kala qayb galay qalinjabintooda ayaa bogaadiyey halgankii ay soo galeen. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay waana si fiican tihiin, waana si fiican tihiin. 100 kii horreeyay kaliya maaha, jaamacadaha kale oo dalka ku yaal naftigoodu waa inaan barmood garayno, waa inaan dhiirigelinno, waa inaan ku adkeyno quality inay keenaan waxbarasho tayo leh, inay keenaan oo la tartamo kaliya dhexdooda ma aha, inay la tartamaan jaamacadaha kale ee caalamka ka jira, inay la tartamaan. Markaas waxaa noo soo baxaya dad mutacallimiina ayaa noo soo baxaya oo dalkan mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa hanan kara oo lagu hadlayn karo. Walaalayaal, waxaan leeyahay hambalyo dhalinyaro, hambalyo waalidiinta runtii geesinimada leh oo inta aan sheegnay aanan fiirin oo runtii gacan idin siiyey intay siin karaan systemkana jaamacaddana gacan siiyey. Waalidiinta aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa geesinimadooda iyo macallimiinta. Insha allah waxaan idin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idin rajeynayaa horumar, waxaan idin rajeynayaa inaad dalkiina u shaqaysaan, ummadiina u shaqaysaan. Soomaalidu waa xoogsato howlgara, waa xoolo dhaqato, waa beeraley, sidoo kalena waa jillaabato. Taasina waa sababta jaamacadda ummaddu ay xoogga u gelisay kulliyadaha beeraha iyo xanaanada xoolaha. 130 arday ee maanta qalinjibisay waxay xoogga geliyeen sidii ay u sii socon lahayd himiladii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo berisamaadkii si xigxigeeya u soo saartay 19 dufcadood. Maantana dufcaddani waa tii 20aad, mar kale waa dufcaddii u horreysay ee xilligan dambe ka qalinjibisay jaamacadda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay siisay ahmiyad xoog leh nidaamka waxbarasho ee dalka. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdullaahi Goodax Barre ayaa ka xog warramay dadaalka dowladdu ay gelisay tacliinta. Siyaasadda xukuumadda Soomaaliyeed ee maanta iyo madaxweynuhu hoggaaminayo in marka laga soo tago amniga, waxa xiga ay waxbarashada tahay. Taas waxaa ka dheehan kartaan kharashka galo waxbarashada. Ka ciidanka annagu ma naqaan intay dhan tahay, laakiin waxaan qiyaasaynaa inay aada nooga fara badan yihiin arrinta lacagta gasho amniga. Laakiin waxbarashada dakhliga galo oo kharashka maanta shaqeeyo muddaduu doonaba ha ku kala haro wuxuu kor u dhaafayaa 500 bilyan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaca kala sheegay in caalamku isla qiray in dowladda dhexe ay la timid hannaan hufan iyo dowlad wanaag. Arrintaas ayuuna sabab uga dhigay wada shaqaynta dowladda dhexdeeda ah. Waxaan u dhaqannaa sida caalamku ay u dhaqmaan oo marka laga hadlayo dowlad wanaag. Dowladdan waxay ku sifowday inay noqoto dowlad wada shaqaysa gudaheeda oo aan khilaafaad lahayn sidii lagu yaqaanay dowladihii naga horreeyey. Maxaa yeelay waxbaan ka baranay oo waqtigaa nooga lumay, shacabka Soomaaliyeedna waqti uga lumiyeen. Markii la isqabto waxba lama qabto, waqtigaa luma, horumarna iska dhaaf, warkiisa laguma wadilaba. Sababta waxa weeye oo aan ka wadaa, maxaa yeelay dowladdani waa dowlad runtii ka horumarinaysa maslaxadda shacabka, waxba ka horumarinaysa iyo dadka ka horumarinaysa. Taasaa waxay keentay marka inaan wada shaqeyno marka oo waxyaabaha yararka lasu qabsan jirin oo shaqsiga ahaa in laga gudbo. Madaxweynaha ayaa sheegay in rabitaanka dowladdu uu yahay dowlad dhexe oo awood leh, iyadoo aanay meesha ka marnayn wada shaqaynta dowlad goboleedyada. Maamul goboleedyada iyaga naftigoodu qof walba si ha u arko waa qayb ka mid ah dibeedka socda oo dowladnimadeena ay ku dhismayso. Oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate. Annagu waxaan aaminsanahay inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadeeyaan ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centrist ah, waa dowlad awooddu rabto inay qaadato. Annagu waxaan rahnaa federaalka saxa annagaa ah, maxaa yeelay waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog lah rabnaa. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh.
waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigration iyo xuduudaha ilaalisa. Waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontroolso, karansigeeda iyadu kontroolso. Dowladda dhexe aan rabno waa noocaas. Anigana waxaan u arkaa inaan nahay pro federal system inaan nahay. Wixii ka soo horjeeda taas waa anti-federalism. Waxaa jira wax la wada leeyahay oo aan ogol nahay in la wada lahaado, iyo wax dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo khasab tahay inay qabato oo ah adeegii. Laakiin dowlad dhexe inuusan muran ka gelin qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada, dowlad dhexe oo xoog leh inay jirto oo dadka difaacda. Muxyiddiin Macalin Cabdulla warbaahinta qaranka Muqdisho.